waxay tidhi markii aan guriga soo galay ayaa waxaan arkay tidhi ilaahay ha u naxariistay gabadhaydii iyo wiilkii aan sodohda u ahaa oo labaduba isgarab jiifa amase la isgarab dhigay oo la ileeyahay albaqaa'u lilaah innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waan fahmi waayey tidhi yacni haaw meesha ay wax ka socdaan barqasadaan ila arka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqdo naagsoo walaaladayda, waana walaashiin hodane jaalka adiga daawan soo jaalkeeni hoda online. Haddaan dhowa subtay soo dhow gacmo furan subscribe lagu dhiirigeli videogaa tu ku cajabina like saa like fara badan saara free maano iska saara inshaallah like-ta. Channelkaad inta uga jeediina waa channelkeena cusub oo waxyaabo inta ka duwan ayaan kusoo bandhigi doonaa inshaallah. Subscribe iyo share iyo comment iyo like-ta oo dhankiina waa haddii ilaahay qadaro. Comment qurux badan oo dhiirigelana ii reebo siin share garay oo familigaaga asxaabtaada la wadaag si ay uga mid noqdaan dad wanaagsan adiga camal eh. Waa mahadsantahay qisadeena aan bilaabay. Qisadeenu maanta waxay ka dhacday maanta waxaan u noqonnay oon joognaa Masar. Maalmahan Masar waa weyn mis dhahdeen Masar aa joognaa maanta. Qisadaani waxay dhacday 2020 amase sanadkan aan ku jirno ayay dhacday, laakiin waxa dhacay sanadkan si aan u fahno gadaal ayaa waxaan u noqonaynaa hal sano. Waxaa aadaynaa 2019-kii qaahira amase caasimada dalkaas area la yiraahdo amase mantiqa la yiraahdo Asharaabiya ayaa waxaa ka dhacay yacni dhacdo aad looga wada naxay ilaa caalamalcarabiga qabsatay. Qisadaani waxay ku dhacday laba qof, wiil iyo gabar. Gabadha magaceeda waxaa la yidhaahdaa Nada. Nada waa 26 jir, waxayna ka shaqeysaa waxa waaye doctorate aqza weeyaan, qaybta gymkana waa ay ka shaqeysaa ama dhakhtarada oo dietka ah sida takhsiiska amase laysku caateeyo weeyaan, gymkana waxay ka aheyd mudaribad amase tababare oo gymka ahna way aheyd. Wiilka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Maxamed Sayid. Maxamed Sayid waa 30 jir, wuxuu bartay accountingka, wuxuuna ka shaqeeyaa banka ka mid a banaka magaaladaas ku yaala amase dalkaas laga leeyahay. Maxamed iyo Nada yaa waaye? Maxamed iyo Nada way isbarteen, waxayna isku barteen gymka. Maxamed waa 30 jir, saan idiin soo sheegaybo markay is arkeen, isla markiiba dadad ma jiro, markay is arkaanbo iska hel ilaahay awoodiisa qadartiisa, qaarna waa iska helaan qaarna waa isjeclaadaan, labawa ay kaliyihiin say dadku kala sheeganayaan. Labada kolle kii jecel xaqiiqani ilaahay subxaana watacaala ayaa og. Nada iyo Maxamed markay is arkeenbo dadad qof ma jirto, sideedaba markaad aragtidba aad ka heshidood u begto tiraada walaa qofkan waa ku haysta. Dadka qaar markaa aragtidna nervisaaba iska naqani waaba iska xanaaqay, laakiin labadan qof abeenay is arkeenbo waa iska heleen, waa la isbartay, nambaradaa la kala qaatay, waa la wada xiriiri jiray. Maxamed marka Nada wuxuu usoo bandhigtay xiriir jecel, waa la isbartay. Kadib jecel ayaa dhex bilaabday labadii, waxay isbarteen sida la sheegayo amase hooyadeed gabadha ay afkeeda ka sheegayso ay gabadheedu of course ilaan gabadhu markay tiraahdo nin ayaan hooyo bartay amase aan rabaa inaa igu dirtiin, marka ay tiraahdo waxaa la leeyahay de goorma baratay, xagee isku baratay, su'aalahaas waa su'aal waalidiintu ay xaq u leeyihiin inay ogaadaan. Siday waalidkeedu ay sheegayaan waxay isbarteen 2019-kii bishii labaad amase Febraayo ayaa la isbartay. Kadib isla markiiba markay 5 bilood camal la is yaqaanaybo waxay sameysteen khudbad amase faraanti gelis ayaa number 1 ah. Khudbad marka ay sameystaan guriga ayaa la diyaaray, kadib katib kitaab ayay sameysaan amase meherka ayaa dhaco. Yacni saddex waxay sameeyaan xafladood ma og waxa laga wado. Koo waa khudbada faraanti ayaa la isku gelinaa, kadib haddana katib kitaab ayaa dhacaayo. Marka waxay ku xiran tahay ninka awoodiisa. Qaar ayaa waxay sameeyaan meherka marka been la ismeersado gurigooda ayay ku huydaan. Qaarkoodna intay ismeersadaan ayay waqti yar ay qaataan sida ay isugu tabaabushaystaan gurigii sidii loo buuxsan lahaa. Laakiin Maxamed iyo Nada waxay go'aamiyeen in markii khudbada ay isfaraantida laysugu geliyay laysa siiyeyba isla markiiba inay gurigooda ay alaab ay dhigtaan ay gurigooda ay buuxsadaan. Kadib maxaa dhacay waaye? Kadib waxaa dhacay waxa weeyaan habeenkii arooskooda, yacni mararka qaar xasadka amase ishu waa xaq rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, kusaliya rasuulka aan ajarka idinka qaaday calayhi afdalu salaatu wasalaam. Rasuulkeenu sida uu sheegaybo xaqa caynku waa xaq amase ishu waa xaq waa wax jirta. Mararka qaar waxa wanaagsan qofka bani aadanka in uu qariyo yacni waxyaabaha specialka asaga u ah, because waxaa dhici karto waxaad adigu haysanin qofka walaalka ah inuu haysanin. Dadka qaar waxaa jira oqoonin inay dhahaan maasha allah
because ما شاء الله قفكم مرك أوره يعني عين تيسو مكسو جاري لكن دتك قار ما شاء الله مي قانا زو مرك عديق إدعونا هيا هدي أذهي ستيد نمعد و إلهي كسية إسكودة إنا تكيب جريس أما سوا أد قرسد because وحا أذيق هي ستيد غير كام هيستا وحا أنيقو هيستو أدو ميستو وحا أذي هي ستيد نعنيو ما هيستو so أدونكو مردي لترنا سغال واي توبان مكادو سدال الشيغ عي مركا محمد إيانادا أروس وحيدي تاني يعني منطقة داس شربية أما سئيريا دا الزمالك لي راهدو يعني أروس نفسي نفهاد يعني لعين لما قال أروس وحيكوليك تان يعني هوتيلا دا مقالة داس أغو قاليسا إن قبدا مركي لقلبين أي كوبية لباتن عربية أما سعربية دي لهان وحاواي غاري أياليس دبادي يعني أدو أروس وحا قبدا لوردي ما شاء الله هاي اوكي ما حكد به واي قصد مرك اروس كده عادي ما قصده انت واي وحادا هاي مرك محمد يا ندى مرك غريغوده اي كو هويدين دوا سيدي هويو لو يقاني غبديدا عمتي غريغو او سي دياريساي waxay يعني ولا سي يعني مع السلامي اروسكي اروسدي مرك غريغودي اي كو هويدين هويديد وا اي راخدا دو عربو ساسي بدنا اي يقاني كدي مرك راخد waxay leedahay daashadi hooyo wa kan ya de dardaran hooyo gabadheeda ay siiso gabdhaha daanay dardaran waana la siiyo ma dardaranki hooyo ay gabadheeda ay siin jirtay marka ay hooyadeed say hooyadu ay sheegayso xataa muqaabala televizyon ay ku hadlaysay maamadu say sharaxaysay dardaranki waxaan siinayay bay tiri aniga hooyadeeba ay isoo siisay ayaan gabadheeda siiyay cashana wa u diyaar waxaan ku yiri hooyo maanta dhan wax ma aadan cunin afkaaga wax ma aadan saarine in sha Allah cashada aan cunna reerkaaga iyo ninkaagana taacad ugu noqo oo bari oo ah markaas igu tiri bay tiri hooyo waan idin xiisay walaaladay ma wici kara kasa ku tilbay maxaa way hadda leeba saalada ama si hoolka moodo joogino dhimaal han insha Allah sabax rabax bari toole ba saadad ka doonti dadka dhan baayaga ku soo wacan doonaan ee bari ayad walaaladaad hooyo ismaqli doonta waa xilli dambe ee ninka yuuna raagsanine maxa salaama sidii ayaan gabadheeda labadaan aan iska shumine sidii ayaan isku maxa salaamine bay tiri gurigeen ku soo baxay gurigeegan aaday ilaa gabadh nin iyo waxa leeyahay aroos lagu maraag laga mana raagi waa isku fasaxnay bay tiri labadii aroos okay maxaa dhacay waay waxaa ayaan waxa dhacay ka hor hooyadu waxay tiri subaxnimadii markuu waagu bariyay oo 4 saac subax ee ahayd ayaan wacay bay tiri of course ee gabadhii hooyo ma ku nabad bariday deeninkii siduu yahay reerkaaga siduu yahay ileen waxyaabaha wax waliba yani perfect ma aha adduunka wax perfect ma jirto okay waan wacay bay tiri si aan gabadheeda aan ugaaga warhay at least xalay waxay la kulantay yani ninku raga qaar waxa jir inkastay badnayn ay yar yihiin laakiin habeenka markaad guriga soo gashid banin kale kugu noqonay nimayaan meeq qasweyna aan arkaan oo ahaaya nin gabadha markay habeenki guriga la soo hoydaan isku bedelaya dhahaya waa ka argoosa adu xumeynaya so inaan de gabadhayday aan ka walwalsana oo de awwal mar bi hayati guri kale iga saaxatay bitir iga dhaxday waan wacay gabadha telefoonkeedu nada telefoonkeedu waa u tansan yahay kadib maxamed ayaa wacay bay tiri u dhacay ma la qabanay waxaan sidahay bay tiri ama ay hurdaan way daaleen shalay dhan ayay taagnaayeen okay waxay tiri do maalikaas jimce ahayd maalin qamiis oo arooskoodu dhacay ahayd salaadii duhur markii laga baxay ay ahayd saacadu salaad duhur markii laga soo baxay jimcada ayaa wacay bay tiri gabadheedu wali waa tansan taafanki wiilkiina ma qabanay waxay sidii bay tiri bal iska daa ama mashquul siin saacadu markii ahayd 9 saac oo galab ayaan hadii toolabay tiri walwal ay galay wiilku hooyadii ayaan wacay tiri oo ku yiri salaam aleekum aleeksa ma fiican tahay khair ha okay gabadheedii ilaa ay saaka ayaan wacayaa buu ii tiri telefoonkeedu waa u dansan wiilkaaga marka aan waxana igama qabanayay khair le ma jiro maxaa waay dadkii ma ka war haysa adi ma aragtay mase ma lagu soo wacay marka maxamed hooyadii hoos ayay degantay ama se sarta apartment tiga ko hoose ayay degan yahay yani hal sar ay leeyihiin le laga siiyay hal guri ay degana waxay tiri wallahi xalay aniga ba iigu dambeysay saakan ima aysan soo wicin bal wiilkii ama si maxamed walaalkii ayaan guriga u diray waxaan kala soo kulanana khair waay insha Allah anaga kula soo socodsiinay maxamed walaalkii marka albaabkii jiraskii la garaacay wax furay male wax shanqaday albaabkii la jabiyay albaabka hadii la jabiyo gurigii la galay oo qolkoogii jiifka la galay tii arusadii ama se gabadhii arusad ahayd dharkeedii iyo taajkeedii sariirtu saaray ninka dharkiisa sariirtii saarayeen labadii qof qolka jiifka kuma jirto kabahoodii waa yaala telefoonadoodii waxa yaala salaad salaatada ama se saaloogii waa la waayay
marka iridda musqusha ayaa soo xirnayd baa layidhi. Teeda kale walaalkii wuxuu sheegay albaabkii marka aan furnayba waxaa naga hor yimid gaas, amase gaaska oona cuntada lagu karsado ayaa naga hor yimid buu yidhi. Markaan weynay waxaan aragnay musqusha oo biyo ka daaran yihiin, firiya musqusha oo biyo ka daaran yihiin oo yani biyo ay socdaan shaqana lahayn. Iridda musqusha markaana isku daynay inaan furno waa xiray, iridda musqusha ayaan jabinay. Ilaanbo labadan qof xalay toole, sida markii ilameydka baaritaana lagu suubinayo moogtahay, almuhim gadaala ku ogaansa. Laakiin markii iriddii la furay laba qof oo qubaysanaysa kole waa ogtihiin soomaa waa smartati way fahmaysay ila waxwalba ma shaashada lahorjoogo ma la dhihi karay. Labadii qof oo qubaysanaysa laakiin labada gabadhuna ay ku dhex jirto jakuuska oo lagu qubaysana wiilkuna uu dhulka yaallo, biyihiina gabadhii meydkeedii ay ku kor socdaan oo biyaha tuushka kor uu ugaaga daaran yahay. Isla markiiba booliska ayaa la wacay iyo ambulance isla socda imaadeen, meydadkii ayaa la qaaday waxaa la geeyey. Intaas dhan gabadha hooyadeed ma la wiciya because dadkii shoogaaba ku jira moogtahay. Meydka ayaa la geeyey, tashriixada waa lagu baaray. Isla markiiba hooyadii marka waxay tiri waa aadi lahaa gabadheeda. Isla markiiba markaan dadkii aan ka waayay laakiin maba soo dhigan inay tiri meesha dee waxba imanaya, dad cusub waaye waxaas dhahay ha dhibin gabadhtaada. Ila marka lagu yidhi adigu markii dadkii kugu soo racina miyaadan wulwe. Almuhim isla markiiba meydka tashriix ayaa lagu sameeyey, sida ay sheegeen dhakhaatiirta oo meydadka baadha laba saacadood yacni markii dadkan guriga ay yimaadeen, after 2 hours ba nafta ayaa ka baxday, labaduba hal mar ayay dhinteen. Waxaana dilay waxaa waaye ma ahan gaaska oo jikada ee dalalka Masar, inkastoo intaba gurigaygaba uu ku yaalo. Ilaahayna allahuma najina annaga iyo intii muslin iyo intii basharab ilaahay ha ka najiye. Laakiin Masar waxaa ku yaala boilska oo biyaha kululeeyo. Waxa weeyaan guryaha qaar Masar badanaa 70% aan dhaho guryaha gadaal laga dhisa maahane boilerada oo biyaha qandiciya, waxaa waaye kuwii qadiimka ahaa ayaa ugu jira. Okay, kuwii qadiimka marka waxay leeyihin, aniga xataa markaan joogi jiray gurigaygu saas u ahaa. Biyaha kulul marka aad rabtid gaaska ayaad u fureysaa, marka aad biyaha kulul aad rabina gaaska ayaad xireysaa. Soo marka gaaska furitaankii ay fureen oo ay rabeen in biyo kulul ay u soo daadagto ama sida biyo kulul ay ku qubaystaan gaaska si alihi si uu ku furmay, markii baaritaankii la waday oo dilmusjika musqush xataa waa la baaraya moogtahay, blown say shagan blon ayaa dabcii ahayd oo awalba dabacsanaa oo dadkii dhisaayay aysan adkeynin gurigan, inkastoo la sii deganaaba guri intuu maxamed uusan guursan ka hor la kareystay ahayd. Almuhim gaaskii ayaa labada qof caburiyay ahayd. Marka sida la qiyaasay wiilka maxamed waxa jakuuska kasoo dhex bixiyay uu iridda agteeda ugu dhintay waxay ahayd biyo kululoo socda iyo gaas iskabada gaas iskabada. Qofka bani aadanka marka aad ku jirno spaga markaad ku jirti qandac waay maho qolka dhan, waxay ruuxi qofku dareemaa cabur cabur oo kale. Cabur caburkii ilaan biyihii qaaci biyaha qabsanayo qolka adiga oo gaas lagugu darayna waaba ziyaado. Marka wiilka sida ay ku tilmaameen booliisku in uu rabay inuu iridda iska soo furo oy asmixi weyday oo TC ee halkaas ay kusoo gashay. Hooyadeed marka waxay tiri markaan dadkii wax akhbaar ah aan ka waayay ayaan anigu baxay tiri haddii aan gurigii inaan tayda abeena aan tuktuk ayaan soo raacay tiri amase bajaaj. Markaan kasoo degay sartiiba dad ayaa wada buuxa oo ilaan meydkiiba waaba la keenayba. Abeena aan soo galay albaabkii guriga oo jabsan, gabadhaydii iyo wiilkan sodohda oo ahaa u meydkoodii la isgarab dhigay oo la igu leeyahay albaqaau lilah inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa dhinteen gabadhaada iyo wiilka sodogo ahayd. Maxaa helay, yaa dilay, yacni maxaa helay, sidii ayaa la iigu sheegay bay tiri dhacdada. Waxa ayna iyadoo wallaahida caloosha ay ku horeyso ooyeysa ay carabka ku adkaysay in la iska ilaaliyo isha xasadka amase in ay isha bani aadanka ay tahay xaq. Siday hooyadeed ay sheegayso markaa waxay tiri gabadhayda yar il ayaa ku dhacday, sababtoo ah arooska aan u dhignay ayaa wuxuu ahaa aroos ka dhicin eriyadaas sharabiya la dhahayo soo marin ayuu ahaa, oo dadka dhaniba ay leeyihiin waa ilaahayna labadaas marxuum ha u naxariista ayaa leenahay. Adiga i daawanayan waxaan kaala dardaarmaya, isha bani aadanka xaq waaye. Waxa
wanaagsan haddaad haysatid hayd garay ama sakiib garayso. Waxyaabaha wanaagsan oo Ilaahayna siin waxaa ka mid ah kow caafimaadka, labana iimaanka, labadaasna kiib garayso, iyo wixii noloshaada ku saabsan. Haddii aad wax wanaagsan aad aragtid, wax walbo ahaado, ha iloobin inaad tidhaahdid maasha allah, adigoo qofkaasna protect garaynaya, adigana kelmadaas maasha allah aad dhahday ajar ka helaya. I hope in qisada maanta idin cajibsa, hadda idinku dheerina aad ay idinka raaligelinaya. Like fara badan sar free mahano iska saara like, insha allah commentu qurux badanna ii reeba, siin share garay oo la wadaaga familygiina iyo asxaabtiina si ay uga mid noqdaan hodan family. Channelka cusubna ha iloobin inaad ku soo biirsataan. Hadda subscribe saaran walaa iska saar free waay. Inta aan ka kulmayn anoo walaashin hodane, fi amaanillah.